arinta kale aan rabo fariin inaan u diro beesha caalamka jirta, arin oo aan hadda ka afeefanayo. Maahmaha jirto la yidhaahdo doogaa kiin horay derbigaawo, doogaa kuu hormari derbigaawo aa layidhahda. Hadalkaaga haddaad hor u dhigato derbigaadu kuu noqono. Casharada aan barannay oo aan baarlamaankii 9aad ka soo barnay waxaa weeye markii siyaasiyan arrin annaka aan u jeedno in ay qaran ahaan u wanaagsaneen oo loo baahayay in laga doodo waa naga hor yimaadaan. waxaan rabnaa mararka qaarkood yani mararka hadda barxaladan la galay in nala dhegaysto amuura in nalaga dhegaysto ayaan raadinaa. Maxaa ka mid ah sugi maayo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ma sugi doono ilaa 2019 la gaaro, kabacdi la fiiriyo suurtagal ma tahay doorashada, haa iyo maya ma sugeyno. Hadda 2017 aan bilaabaynaa, waxaan idinka rabaa guddiyo inaad gadaal gadaal usoo xisaabtantaan. 2020 kasoo bilaabo reedow reedow usoo xisaabiya, suurtagal ma tahay arrimaha la iska doonayo inaan hirgelin karno 2020? haddii maya ay tahay walaalayaalo, hadda ii sheega. Hadda sanadkan dhexdiisa noo sheega, baarlamaankan geynayaa, waqtiga xilhaynta baarlamaankan dheeraynaa ilaa ay ka suurtagasho hal qof iyo hal cod. ma yeelayno 2019 hooyo jawaari waxaad rabtaan inaad cumri dheeraysataan. maya cumri dheerays maa, arrin qaran waay, maaha xildhibaanada meesha inay joogaan. waxaan rabnaa haddii 5 sano ay ku suurtoweysa hadda noo sheega, hadday 6 sano ku suurtoweysa hadda noo sheega, ama doorasho dadban kalaa u noqonayna shacbigiianan been u sheegi. haddeertan ha la xisaabiyo maxaa suurtagal ah, si yani maxaa loo baahan yahay arrimaha loo baahan in la qabto, in laisla meerdigo la diyaariyo loo baahan yahay. haddeer hala sheego imise muddaa loo baahan yahay, road marka lagu soconayo, waqti walba meeshii la qabanayo, noogu soo sameeya shintiris, noo horkeena. shacbi waa loo sheegaa, baarlamaanay leeyihiin, aqal sari aqal shacbi ay leeyihiin, way ka doodayaan shacbiga meeshuu rabo dhigana. cid aan kaga hibadaysanayno male, laakiin hadda aan ka hadalno gooray marata sanad ka dhiman tahay, dhowr bilood ka dhiman tahay, ma doonayno in dood ay bilaabato kabacdi far isku fiiqid iyo aad aad la bilaabo. ma yeelayno guddiyow, alla ka cabso, jilibka laabo, shaatigaaga furo. waxaan idinka rabaa inaa istaraatiijiyadaad noo keentaa. waa suurtoobaa idhaha baarlamaanka waa ogolaana, ma suurtoobaa ina dhaha wixii uu ku suurtoobi kara noo sheega, ama doorasho dadban kalaa u noqonaynaa, ama baarlamaanka iyo waxaa muddadii xaxiintaa dheeraynayna, labada mid ay noqonay. laakiin galab galab iyo isku farfiiq iyo is-eedayn iyo international ba maxaa sanctionan ku saaraynaa iyo waxaanan kaala bixaynaa iyo hadidaad ma ka bixi karo. shacbigan wuxuu ku jiraa amni xumo, wuxuu ku jiraa gaajo, wuxuu ku jiraa abaar, wuxuu ku jiraa intaa. hadda xaaladeena sida aan ku hadlay, haddii aan runta idin sheego waxa weeyaan, waxaan la xarbinayno qof meel oo lama degaana ama desert a degan, gaajaysan, qaawan, jiran, baahan, ooman ayaanu leenahay dimuqraadiyan ku barayaa kaale. intaas oo dhan waxbayna rabtaa inaan inaan dadkeena qabsanaan rabnaa, inaan dhalinyaradeena oo hirgelinaan rabnaa, inaan shaqo abuurnaan rabnaa, inaan gaajada ka tirno, inaan tuugtuugsigan oo masiibrada lagu tuugtuugsanayo oo la wareejinayo ma doonayo, ma doonayno shacbiga, ma doonayo inaan ka baxnaan rabnaa. hablahayn oo garbistaar isku qarinaya wejigaaga yaa la arkin oo marata ay saliidda ku qaadanayso, ma doonayno. walaalayaalo arrintaa noo sameeya, markaan aan u duubano arrimaheenna kale ayaanu sugaaya, waxyaalo badanaanu sugaaya inaan qabsano. intaasaan idin xilsaaranay annakii ummaddan kale oo layidhaahdo beeshanaad inaan beeshaan waxaa lahaa beesha lixaad inaan isqabqabsano, beesha caalamka inaan isqabqabsano ma rabne. walaalayaalowna kala fura maskax shiil sameeya, ahlan wasahlan. ninkaa layidhaahdo axmed, aniga isagoo soo wada shaqaynay UN-kan wada shaqaynay, saaxiibkayga waay, anaa ku riixay xaliimo wadaadkaas raadi ilaa baarlamaanka 9aad ba wadaadkaas raadi ahla farmaajo ma hay, farmaajo ma keensana, annagaa keensanay waa insha allah. waa kuwa oo magaciise kuwaan idinku darano wax ka qoraayo, waa iska marin habaabin wada weeya. marka taa aan ku soo gunaanado bayt alqasiida, bayt alqasiida waxa weeyaan walaalayaalow, guddigow madax bannaan khubaro, waxaad doonayso annagoo dhan baa diyaara inaan kula shaqayno, diyaar baan ku nahay labadeena aqalna idinla shaqeeyaan arrintaa muhiimadda gaarka u leh qaranka naga xigsada
مسكح شيف سمية عدنا عدك عشر تاني سنجرين الله كسكو أنك إذا لجرينا خرنت نوكي يعني سوق الصحيح